xafladda dubbalaaran ayaa habeenkan caawa waxay ka dhacday magaalada Toronto ee dalka Canada, gaar ahaan hotelka caanka ee Toronto Plaza ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Munaasabadan oo ay ka hadleen dad aad u fara badan, dhammaantoodna waxay hoosta ka xariiqeen amba ay taageereen maamulka cusub ee dhowaantan ka curtay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, kaasoo madaxweyne uu ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dad aad u fara badan ayaa xafladdani ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waad mahadsantihiin, waxaan martida sharafta leh oo heer qaran u hoggaaminayo wasiirka gaadiidka iyo hawada Jeneraal Saciid Qorsheel, marti sharafta kale waxaa kaloo aan salaamin halkan salaan ugu gudbinaya madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Cabdiweli Ruus wasaaraha, waxaa kaloo aan salaan u gudbinaynaa iyo bogaagiin iyo tahniyadba reer Koonfur Galbeed oo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Sharif Xasan Sheekh Aadan. Munaasabadan oo aan ka soo qayb galnay caawa, ujeeddadeeda horey ayaa laydinku sheegay, Shariif ayaa idin sheegay, xiliyan waa idin sheegay. Ujeeddada waxa waaye in aan taageerno dowlad goboleedka cusub ee Soomaaliya ka curatay oo la yiraahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan leeyahay, haddaan ku hormaro, muxuu ahaa caawa xafladdan aynu joogno? Waa runtii wakhti dheer bay soo martay xorriyaddii ka hor, hadday noqotana maamul goboleedada markii la sameynayay, haddaanay ugu horreyn barna uguma dambeyn. Xilli horena mar waa la sameeyey, waa la isku dayey, laakiin waxa ay noqotay inuun hadda si rasmiya loo dhiso. Waxaana marka la iska rabaa waa taageero, waxaa la iska rabaa sida hadda nimankii ajnabiga ahaa inay la joogay markii dhoweyd ay caddaynayeen, wax walba waa dimuqraadiyad weeyaan. Laba qof baa tartama ama laba gruub baa tartama, qolaa ku guuleysanaysa. Maanta marka in la taageero oo kuwa kale waqtigooda ay sugaan oo aanay oran waxaan lagu ha-aan qabanno, taas waxba socon weyday. Tusaale ahaan, qolo ku guuleysata ma jirto. Waxaan leenahay maamulka cusub oo la dhisay, boqolkii boqol ha la taageero. Mahad Carab oo Cali, Telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.